وفدو هجامين يوكيل كغاركا هميدا وغا أفريكا فردية صوماليا أمباساطور فرنسا كونتينيو مانديرا أيا وحا غيبكا أها سفيركا دولة جيبوتي وفردية إثيوبيا محمد إدريس فارح أهنا قدوميها قولها أمنيجا ينبادية اليدا سياسة دا أفريكا يسفيرا كلاو كسعدا دلالكا أفريكا فردية صوماليا وحانا قرون كديارة هاي مقالة دا بلد وينو كسو دوويي مدح وينها هرشبيل محمد عبدي واره يلا بدي سو قلاء دولد قبلات كهرشبيل قدوميها قبل كهيران مدان يوسف أحمد هاقر دباقيد إيا قيبها كالدوين بلشدا رايت كاسيدا ودياشا داغنكا دالن يرادا حوانكا ولبا سيدو كلاعيدا مدى مدوغ أفريكا جوغا صوماليا سيدا إتوبيا جيبوتي سراكيشا عيدا مدى حوغا دالكا صوماليا نوعيدو دا كالدوين سو دوين كدب تاليسكا أميزون عالجال وحا كولان كو غلاي مدح دا سرائي كسو عطاميدا وغا أفريكا إيو والي بسيدو كلاي مدح وينها دولد قبلات كير شبيل محمد عبدي واري كولان كاسي أو ساعدا سعانيي صحافتون ديباد دا كجوكتي كدب وحا أوفا فاهيي سفير كدولد جبوتي أوفا ديا مغالا دا أردي سبب اي دالكا إتوبيا أهنا قدوميها غلها أمنيكا ينبادين تا سياسة دا جيسكا أفريكا محمد إدريس فارح waxa uu na ugu horeen sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaashada magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isku dayna kaalinta ka maqan sidii loo xoojin lahaa madaxweyne yaan madayga galayna wuxuu lahaa ambassador Madeira waxaan qabareyna shir bisha sidankeega ka hadlaya in Konobs oo xarafka gaal lagu yiraahdo ee nidaamka cusub ee hawlgalka dambe amisom markaas waxaan rajaynaynaa inaan dhameystiri karno hambal iyo yaan u direyna anada farxad gaar ah ay tahay waxa yeelay litir Djibouti waa timidoogii madaxweynuhu waan runo waan joogaa markaas waad maasanteen ciidanka Djibouti ee Ethiopia xagan jooga ee farxadno notay deena marka calanka jibuuti xagan shuran oo ki Soomaaliya ki Ethiopia barbar yaala union member states have come to Hirshabelle to Beledweyne to see by themselves the reality obtaining on the ground the effort that AMISOM working hand in hand with the regional authorities with president Waare with the Hirshabelle security forces to bring peace and stability to this part of Somalia. I'm very, very, very happy and I commend President Waare for his vision, a complete vision that if supported with the resources and otherwise will bring peace to this region. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ugu dambeyn hadlay ayaa u mahadceliyay madaxda golaha amniga nabadeynta siyaasadda midowga Afrika ee maanta yimiday magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hirshabeelle wafdiga safiirada oo ka socda golaha amniga iyo siyaasadda ururka midowga Afrika oo runtii u yimid inay u kuur galaan nala qiimeeyaan xudda naga warsadaan barnaamijka AMISOM ee waddanka Soomaaliya gaar ahaan Hirshabeelle runtii wixii warbixina waan isdhaafsanay wixii dareenahan qabna waan u sheegnay wixii baahiya waana dhageysteen shirkaasuna wuxuu noogu soo dhamaaday guul iyo sharaf excellency waxaan kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo tiimkaada Mr. Madeira oo asaguna dhowr jeer halkan noogu yimid oo runtii maxuu ahaa nin halkan aad looga yaqaan aadan idinku maaleelin safarkiina General Subaglo asaguna ahaa jiray ninkii ciidamadii hore Cabdi Maxamed Sharif Wadani Television ka Caalamiga Star TV magaalada Baladweyne